shirkadda Cadcad Group dalka ay dalka keenan wax raga dhameystiran quruxna looda. بسم الله الرحمن الرحيم دهر وناكسن دغسيال كسور وادا قودبدا وركيغا دهرنمو مانتا اوغو دور كرون خلافكي اوغو خما او كدختاغن قار كميده خيلبانادا غولا شعبكا يو غودونكودا الشباب او سنادا بدن كديب اسغا بخاي دغمدا حرر ديره اي غوبلكا مودوغو غبدها او دشي كينيا كنا بيريا الشباب او لا شيغي اني سي كرديان maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay number ay shacabka Muqdisho la xiriiraan marka ay jiraan xaalado degdeg ah. Hay'adda NISA oo sheegtay in la qabtay qofkii ka dambeeyay weerarkii bishan horaanteed lagu qaaday hotel Saxafi. Booliska Galmudug oo kordhiyay hawlgallada ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo digniin u diray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland. Maraykanka oo laga dalbaday inuu joojiyo taageerada uu siiyo boqortooyada Saudiga iyo dawladda Ukraine oo maraakiib dagaal ka dalbatay gaashaan buurta NATO. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa imikana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran wadajir waxaan kugu waramayaa dhahrkan Cadiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigu Hawlul Cabdul Ubayd warkii waxa soo saaray Cali Ibrahim Abdullah taariikhdan waa 29ka bisha 12aad sanadka 2018ka Wararka naga soo gaaraya degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas ay isaga baxeen xarakada Al-Shabaab oo sanadihii dambe halkaas ku sugnaa. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo. Wararka aan ka helayna degmada Xarar Dheere ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in gabi ahaanba degmada ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ku dhawaad 10 sano gacan ku haynta degmadaasi gacanta ku hayay dadka deegaanka oo aan xiriir kala duwan aan la sameeyay ayaa inoo sheegay sababaha ay uga baxeen Al-Shabaab deegaanka inay tahay kadib markii duqeybo kala duwan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka geysanayeen deegaanka hoostaga degmada Xarar Dheere kadibna Al-Shabaab ay xamil waayeen duqeymahaasi iyo duqeymahaasi ay ku dhinteen rag ka tirsan Al-Shabaab oo kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug ayaa horey waxa uu sheegay in howlgalka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo maamulka Galmudug uu ka arimiyo. Waxaana jirtay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyay diyaar garow xoogan ugu jiray sidii ay u aadi lahaayeen ama dagaal ay kaga hortagi lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha sare ee maamulka Galmudug oo idaacadda kulmiyay la xiriirtay ayaa waxay u sheegeen in dhawaan ay filayaan in ay gaaraan deegaanadaasi markaas ay ula wareegaan. Waxaana duqeybaha Al-Shabaab loo geysanayo isla markaana ay u geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ku kaliftay in gabi ahaanba deegaano in muddo ay gacanta ku hayeen inay isaga baxaan iyagoo ka cabsi qaba in mar kale duqeymo kala duwan alala eegto. Al-Shabaabkii ku sugnaa Xarar Dheere ee ka baxay ayaa iminka wararku waxay sheegayaan inay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada Xarar Dheere iyagoo halkaasi baabuurtii iyo sidoo kale waxyaabihii ay lahaayeen ay isugu geeyeen. Lama oga waxyaabaha ay dabacsan yihiin inay deegaanka ku soo laabanayaan. Iyo kale hase ahaatee warar dheeraada oo aan helayna ayaa sheegaya in deegaanka aysan ku soo laabanaynin sida dadka deegaanka inoo sheegeen, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in duqeymo kala duwan loo geysto maadaama diyaaradaha dagaalka ay dul hayaabayaan hawada sare ee degmada Xarar Dheere iyo waliba deegaanada hoos dhaca. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Khilaafkii ugu xumaa ayaa la sheegay inuu ka dhex taagan yahay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo gudoonkooda, iyadoo shalay warqad uu soo saaray gudoonka lagu kala diray xubnihii guddigii maaliyadda. Wariyaha Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan soo koobaya. Go'aanka lagu kala diray guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqday arag ka dhalatay warbixin ee guddiga soo saareen oo sheegaysay in lacag malaayiin dollar ah ee musuqmaasuqday xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo u muuqday qarxii siyaasadeed ee ugu weynaa ee lagu qaaday isha ugu weyn oo ay dawladdu ku faanto markii ay ka hadlayso waxqabadka muddadii ay jirtay.
muddo maalmaha oo qalqal xoog loo ka jiray magaalada Muqdisho oo lagu shukaaminayay xilibanada si loo kala dhantaalo warbixinta gudiga ayaa saqdi dhaxay 23kii bishan lagu guuleystay in la kala dilo xubnaha gudiga iyo buuq in la geliyo sida warbixinta ay ku gaartay madasha baarlamaanka sida ay noo sheegeen xubno xogala 24kii bisha ayaa la isugu tagay fadhiga baarlamaanka markaas oo lagu ballansanaa in wasaaradda maaliyadda iska difaacdo eedeymaha gudiga hayashay waxa madasha ka jiray buuq iyo in lagu oriyo xubnaha warbixinta keenay sidoo kale dood ayaa laga dhaxbuuray madasha baarlamaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kulankaasi ka hadlay ayaa warbixinta gudiga ku tilmaamay wax laga naxo oo ka fajicisay dawladda iyo isbaaro lagu raadinayo mashaariic sidoo hadalka u dhigay halka waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inay ka jawaabo su'aal walba halka laga soo weydiiyo oo waxa la leeyahay number isba laga hadlayaa numberkaas ayaan doonayaa number walba inuu been yahay la been abuurtay oo meel midow lagu soo qoray inuu yahay ayaan ka sheegayaa horta arrintan la soo qoray dhawr jab bay ku noqotay dalkii Soomaaliya waxaan la filayay inuu lagu soo gooday bay noqotay arrimaha meesha lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyay iyo ku fili ku teen la habeeyay oo la isku soo malmalaasay oo la isku soo nimaday oo la soo maleegay oo dabeetana internetka la geliyay waana dhabar jab weyn ayaa dalkan ku tahay dad kontaraag iyo meelo ka haysta kontaraag iyo ama negotiation laga galay ama laga baxay oo aan ka marsan oo dabeetana aniga isku xisho qaaday gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintaas shir gudoominayay kulanka baarlamaanka ayaa baabiyay warbixintaas diideyna in mar dambe la horkeeno fadhiga baarlamaanka taas oo xilibanadu ku tilmaameen go'aan shakhsi ah wuxuuna raali gelin ka siiyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xukuumadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed warbaahinta xurriyad baa la siiyay laakiin si xor uma aha inay wax been ah sheegaan golaha shacabka ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la wasaday ma sheegin in 20 milyan dollar la wasaday ma uusan sheegin in 100 dollar la wasaday mid loo ma uusan sheegin raali gelin baan idinkayga ka siinaynaa shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa dalka meel fiican buu marayaa saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaas uu ku xiran yahay soo qaadis dambana ma leh hal daqiiqo dambe oo golaha looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto guuxii jiray iyo oradkii gudiga maaliyadda xubna ka tirsan halkaas kuma dhamaanin isla sabtidii iyo axadii ayay dib isu abaabuleen si ay dood uga keenaan go'aanka lagu laalay warbixintii ay diyaariyeen si isniinta mar kale dood loogu furo hayeeshay waxa baaqday kulanka xilibanada ee isniinta iyo arbacadii la filayay inuu dhaco talaadadii ayay warqad dacwada ku gudbiyeen xubna ka mid ah gudiga maaliyadda iyo xilibanada kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka way ku eedeeyeen ku xadgudub iyo sidoo kale in xubnaha gudiga sare ee golaha shacabka qaar ku dhig ku milmeen xukuumadda xubnahaasi waxa ka mid ah xiliban Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka inaan la hadlay waxa isku milmeen qaybo ka mid ah shir gudoonka iyo xukuumadda baan kala garan laanay shir gudoonku wuxuu leeyahay shaqo muhiimna waxyaalaha dastuurka ku cadeey roolkoodu yahay yara way qanaanana waan naqaanaa anigu kali waxaan leenahay dastuurka loo soo noqdo hal ixtiraam shuruudaha dalka uu yaala waxa caadi ah saddex maalmood inuu baarlamaanka kulmo ajendayaal badan baana jiro hor yaalla baarlamaanka marka sababta ay loo baajiyay anagu waxaan u maleynaynaa in ay u jiro waxa la yiraahdaa cabsi ku jirta gudoonka way ogyihiin wixii ay qaldeen gelinkii dambe ee maalintii shalay ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka lagu kala diray xubnaha gudiga maaliyadda oo qaarkood maalin ka hor kala diritaankooda warqad dacwada u gudbiyay gudoomiyaha kala diray iyagoo ka dacwoonaya gudoomiye ku xigeenka labaad xubna ka mid ah gudiga maaliyadda ayaa qaba kala diritaankooda inaysan sax ahayn markii dib loogu laabto xeerosaadka baarlamaanka xiliban Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sidoo kale arintaasii qaba warqada horta soo saaray Cabdiweli Moote oo ah gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka warqad wax sharci ku qotanta maaha waayo golaha shacabka gudiyadiisa xaq u lahaa inay magacaabaan shir gudoonku waxana weeye gudiyo la doorto oo dhexdooda xildhibaanada dhexdooda iska doortaan qofka hoggaaminaya iyo qofka ku xigeeyo xogayaha saddexda qof ee executive-ka gudiga oo waa la doortaa marka waxaan intu warqad iska soo saaro sidii qof oo u shaqeeya isaga ama baarlamaan ku shaqeeyeen warqad lagu magacaabi karo lagu kala diri karo ma xeerosaadka meel laga ma qorna waxaana waana giftaan ay ku tilmaamada Soomaaliyeed in gudiga soo doortay la yiraahdo waa la kala diray oo aan loo marin si fashil ah marka gudiga lama kala dirin waa sidii uu shaqeynayaa hawliisina sidii uu wadanayaa gudigu kala diri karaana maba jirada dad badan ayaa is weydiinaya awood ma u leeyahay gudoonka golaha shacabka inuu kala diro gudiga kamid gudiyada golaha shacabka waxayna ahayd hadalhayntii ugu weynayd ee 24kii saac ee la soo dhaafay oo ka taagnayd Muqdisho iyo baraha bulshada
keenin ayaa su'aashaasi weydiisay maxamed abdullahi xasan fadhaye oo ka mid ah xubnihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo akhriyay xirroosaadka golaha shacabka kale waan arkay qoraalka lagu kala diray oo ku kala diray gudoomiyaha ku xigeen dalka baarlamaanka ee taasna wax sharciyeed oo u diideysa male qaar wuxuu u gashay gudiyadana waxa dhisa gudoonka dhisida awgeed xeerosaadka ku qoran tahay ayaga abuuray ayaga kala diri kara ayaga waa hawl ayagu leeyihiin hawl sharciyeed kale loo doonayo ma aysan ahaan doodayo oo leh xildhibaan baan ayo gudi baa la kala diray qofka ku doodaya mana ay kala diri karaan awaliyaa ku sameeyey horta awaliyaa ku keenay iyadee ku timi qorokee ku timi xeerosaad buu ku yimid dastuurku waa imaan xeerosaadkuna waa su maamulo hoggaankiisana waxa iyo gudoonka baarlamaanka ayagaa kulligood 16 guddi waaye ayagaa kala diri kara ayagaa isku shaandayn kara ayagaa bedeli kara ayagay u taal markasta oo khilaaf xoog leh ka dhex bilaawdo mid ka mid ah hay'adaha ugu sareysa dalka ama laba hay'adood oo hay'adaha dawladda ka mid ah isku dhacaan waxa gaab gala shaqooyinka dawladda tani ayaa laga cabsi qabaa inay sii xoogaysato waxaana ay hakad gelisay qaar ka mid ah shaqooyinka dawladda gaar ahaan fadhiyadii baarlamaanka todobaad walba xilibanada golaha shacabka ayaa yeelan jiray 3 fadhi ugu yaraan waxana todobaadkan hadda dhamaadka ah yeesheen oo kaliya 1 fadhi oo ku beegnaa maalintii sabtadii 24-kii bishan wali waxa soconay sababul iyo guux kale oo siyaasadeed oo xoog leh oo ay wadaan xilibanada qaar lama oga halka uu ku dambeyn doono isqabqabsiga ka dhex jiray hay'adda sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya gabdhaha u dhashay dalka Kenya ayaa la sheegayaa inay sii kordhayaan ku biiritaankooda Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Cali faqriga iyo shaqalaanta ka jirta qaybo fara badan oo ka mid ah Kenya ayaa sabab u noqday in hablo badan oo Kenyati ay Al-Shabaab shaqo u soo doontaan 10 sano ee ugu dambeeyay shaqalaanta ugu badan ee ka jirta Kenya ayaa waxa ay saameyn weyn ku leedahay dumarka kuwaas oo aanan helin fursado ay shaqo ay ku abuurtaan ama ay shaqo ku helaan Robert Robo Okola oo ka howlgala xarun lagu dhaqanceliyo dadka horey Al-Shabaab uga tirsanaan jiray ayaa aaminsan in sababta ay Al-Shabaab ugu biirayaan dhalinyaro fara badan oo Kenyati ay tahay fursad la'aanta iyo rajo xumada ka jirta dalkooda gabar magaciisa lagu sheegay Faaduma oo ahayd gabadhii ugu horeysay oo Kenya u dhalatay oo ku biirta dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalamayaasha Al-Shabaab sanadii 2006 ayaa sheegtay in hadii aysan ama hadii ay haysan lahayd shaqo wanaagsan aysan ku biirteen Al-Shabaab hablaha ku biira Al-Shabaab ayaa waxa ay door fiican ka qaataan howlaha uu qabto ururkaas ayagoona Al-Shabaab u qaabilsan fidinta mabaadiida uu ururku aaminsan yahay iyo xog ururin ku aadan falal basaasnimo haweenay kale oo magaciisa lagu soo koobtay ama magaciisa lagu soo koobay Xaliima horeyn uga tirsanaan jirtay Al-Shabaab ayaa sheegtay in cunug yar oo ay dhashay uu ka mid ahaa dadkii isku qarxiyay xerada Xalane weerar dhacay sanadii 2014 waqtigaas wixii ka dambeeyayna ay la xumaatay kasii mid ah hanshada ururkaas dawladda Kenya ayaa door jeer oo hore sheegtay in ay soo celisay dhalinyaro fara badan oo hore ugu biirtay Al-Shabaab laakiin Kenya ayaanan wali darsin in ay xal u hesho sababaha keena in inta badan dhalinyarada dalkaasi ka soo jeeda ay Al-Shabaab ay ku biiraan wa maasunta Cabdullaahi maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay nambar ay shacabka Muqdisho la xiriiraan marka ay jiraan xaalado degdeg ah Farxaan Maxamed Xuseen warkan ay noo faahfaahiyo munaasabad lagu soo bandhigayay nambar ay shacabka marka ay jiraan xaalado degdeg ah kala xiriiri karaan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar nambarkan uu maanta soo bandhigay maamulka gobolka Banaadir isla markaana shacabka ay u soo gudbin karaan maamulka gobolka Banaadir xaalad walba oo qabsato 992 gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Axmed oo ka hadashay munaasabada lagu soo bandhigayay nambarka cabashada shacabka ay ku soo gudbin karaan ayaa waxa ay sheegtay in cabashooyinkoodana aan dhageysano aanan ka jawaabno baahiyada gaarkana inaan ka jawaabno maadaama aan nahay dad muslim ah oo mas'uul ka ah 3 milyan oo ruux oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir shalay haday farriinteedu weli soo gaari jirin maanta hadayna soo gaaraan insha Allah kuwa ka jawaab ilaha ama qabal laha waxay soo gudbiyeen ayaa noqonaynaa hadii Ilaahay yiraahdo degmo walba way gaaraysaa meelaha bulshada ay isugu imaadaan ayaa lagu dhajinaa boorarkaaneeti siday u helaan nambarkan 992 ee loogu soo wareegaan annaga ee printoodana soo gaaraan xafiis alla xafiiska gobolka ku yaalo
fariinta soo gaarta xafiiskii uu leeyahay dhalinyaro ayaa u diyaarsan oo gaarsiinaya. Maamulka degmooyinkana insha allah iyagana waxay samaysanayaan tiiman oo u qaabilsan brogaraamkaaneeti fariinta guddoomiyaha hadduu leeyahay, ku-xigeenkiisa hadduu leeyahay, xogeeyaha waaxda deelada iyadana inay gaarto. Waxaana rajaynaa annagii gobolka banaadir iyo degmooyinkeena isku duwan dhammaan inaan u adeegi doono bulshada. Waxaan naga diyaara adeegidda bulshada iyo waxqabadka bulshada. Barnaamijka isxilqaan ay ka mid tahay barnaamijkaaneeti inaan isku xilqaano inaan bulshadu adeegno. Inta badan shacabka ayaa qabay walaac ku aadan inay gurmad degdega heli karaan markasta oo ay jiraan xaaladaha qaar sida dabka iyo waqtiyada kale oo dhibaatooyin la kulmaan. War qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA isla markaana lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii maleeyay weerarkii lagu qaaday hoteelka Saxafi 9kii bisha November. Hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in ninkaasi la horgeyn doono sharciga. Taliska NISA mashaacin magaca qofka ay soo qabteen iyo degmada ay ka soo qabteen marka laga reebo in goobta ay hawlgalka ka sameeyeen ay tahay Muqdisho, mana jiro muuqaal iyo sawirro ay soo bandhigeen. Weerarkii lagu qaaday hoteelka Saxafi ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 50 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Booliska galmudug ayaa kordhiyey hawlgallada ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo tan iyo weerarkii lagu qaaday xarun uu wadaad iyo xirtiisa ku lahaayeen magaaladaas. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ino soo diray. Hawlgalkan ciidamada ammaanka ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday kadib markii dhawaan Gaalkacyo ka dhacay weerar geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa Sheikh Abdulle Shaac Cali Cilmi Yare oo ka mid ah wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Midoob. Ciidamada ayaa sheegay in ujeedka hawlgallada uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Midoob isla markaana looga hortagi lahaa weeraro ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgallada hoggaaminaysa ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag lagu tuunsan yahay falalka maandiriya inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona maanta ciidamada ammaanka galmudug ay tageen guri la sheegay inuu ahaa halka laga soo abaabulay weerarkii dhawaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo saxaafadda kula hadlayay guriga maanta ay tageen ciidamada oo ku yaalla xaafadda Hormar ee Gaalkacyo ayaa sheegay inay ku arkeen raadad muujinaya in qarxii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo laga soo abaabulay gurigaasi. Waxaan joognaa meeshii laga abaabulay qaraxa lagu sameeyay gurigii shaqo ka dhacay 26-kii. Gurigaasi waxa yaalla marag muujin, waxa yaalla alaabtii qaraxa lagu sameeyay, waxa yaalla raashinkii, waxa yaalla maxaa la dhahaa calaamadihii ay xirteen, waxa yaalla mobeeladii, waxa yaalla gubanashi baabuurtii meesha lagu dhaqay calaamadihii kulley dabagal baa lagu samayn doonaa insha allah. Wixii meela ay arrintaa ka jira dabagal baa lagu samayn doonaa haddii aan laydmo. Waana qasab haddii wax dhacaan maxaa ahay in hadda meesha wax ka dhacaan iyo la baaro la tago meeshii maxaa taasaan ku aragnay wixii dambe siyaadaan haddii baa laga liba cajiib xaaji raad oo kulmiya Gaalka. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa digniin u diray masharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa. Waqad ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa amar ku soo rogay masharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ee tagaya magaalada Garoowe. Gudoomiyaha ayaa masharaxiinta ku amray inta aysan tagin magaalada Garoowe ay soo wargeliyaan maamulka gobolka Nugaal. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu masharaxiinta ku amray inaysan wax shir ah ama ololahooda doorashada aan ku qaban karin maamulka gobolka waa maamulka gobolka oo aan ka warqabin magaalada Garoowe. Warqadan ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo horjeesaday musharaxiinta qaarkood iyagoo isla gudaha magaalada Garoowe ay ku qabsadeen shirar gaar ah iyagoona la hadlay warbaahinta. Lama oga sida uu dhaqangeli doono amarka ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal. Bisha Janaayo 2019 ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland iyadoona ammaanka deegaanadaasi aad loo adkeeyay. Waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo baaray gaadiidka iyo dadka shacabka. Warka duhur ee raadiyo kulmiya ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
duulimaad raaxa leh degdegsiimaya amaano ay Jabuuti u doono kulan aan caadi ahayn oo ay shalay isugu yimaadeen xubnaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku taageereen qaraar sheegaya in dawladda Mareykanka ay faraha kala baxdo saameynta ay ku leedahay dagaalada ka soconaya dalka Yemen qoraalkan oo ay golaha arbacadii meel mariyeen ayaa ujeedkiisu yahay in dawladda Mareykanku ay joojiso taageerada ay siiso boqortooyada Saudiiga oo hormuud u ah isbahaysiga dagaalka kula jira kooxaha Houthiinta ee ka dagaalama qayb ka mid ah dalka Yemen siyaasiyiinta Mareykanka ayaanan la dhacsanayn maamulka madaxweyne Trump waqti uu buuq weyn ka taagan yahay qaabkii uu uga falceliyay madaxweynaha dalka Mareykanka dilkii loo geystay wariye Jamal Khashoggi oo horantii bishan ina dhaaftay lagu dhex qarijiyay qunsuliyadda uu Saudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa sheegay in ururka NATO uu soo diri doono maraakiib dagaal si dib loogu soo celiyo maraakiibta ay dhawaantan ka qafaalatay dawladda Raashka maalinimadii Axad ayaa ahayd markii qaar ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee Raashka ay afduubteen saddex markab oo ay leedahay dawladda Ukraine war ka soo baxay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa lagu sheegay in ururka uu u diyaar yahay in uu taageero buuxda siiyo dawladda Ukraine oo aanan qayb ka ahayn ururkaas dhawaan ayaa ahayd markii madaxweynaha Ukraine uu dalkaasi xaalad degdeg ah ku soo rogay taas oo uu ku sheegay in macnaheedu aysan ahayn in weerar ay qaadayaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho khiyaar ay xilligan waa naga inta Wonderful.com